السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And the mantin will allow Somali makers to ajoktan when salamaya. Inshallah, as a happy not an invite greya and seashare greya. Manto Hankalena, Eden Horanka, inshallah, bil milakrim. And Gobad Adani, Adbanku Salamaya, Adbanku Salamaya, Nadi, Okalbi Sodo, Adbanku Salamaya. And the mantin will allow one salamia will allow Hanji Alhayo, inshallah. And Sherka Ilabinina and Wenaga, Yahirka good beer. ولالهين لو داغا إن شاء الله وحان أن ربائنا وحير إن قبادو أن كاقا أراضي أدب أو ما سنتاي وحان ربا وحير إن أن مانتا إس حسوسينو عيدين نهودن كأه وحان ليه وحير صوبتا هستاس نكسيسو إن شاء الله وعليكم السلام عاشا أيضا
samira kubero kubero macdanta dahabka mudiya wanaaga intayal Soomaaliyeey dhamaantiin waan salaamayaa inta aan barnaamijkeena u guda gelin walaal Soomaaliyeed oo wadani ah ayaa wuxuu noo soo diray hadaan min maqan warqad qoraal ah een walaalo badan oo Soomaaliyeed oo wadaniina ayaa aad message noogu soo dirayaan oo wanaag noo soo dirayaan oo maxay tahay support noo soo dirayaan iyo maxay tahay in ay na garab taagan yihiin wiilkan dhalinyarada ah wuxuu noo soo qoray warqad qoraal ah magaca uu qoran waxa weeyaan wise man faarax gurey laakiin magaca uu qoran waxaan u maleynayaa magac kale inuu leeyahay laakiin magaca ugu qoran facebook waa magaca ad ayaan ugu helay waxaan idinku soo gudbinayaa asaga laakiin wuxuu idin soo noo soo qoray ayaan rabaa inaan idin la wadaago insha allah bilmillaahi kariim wiilkan walaalkeen Soomaaliyeed wuxuu noo soo qoray warqad uu leeyahay midnimo qaran dhammaantiin waa in salaamayaa wuxuuna ku bilaabay hadalkiisii sidatan beejkan midnimo qaran qalbigu daweeyaa qalubtuu safeeyaa beejkan midnimo qaran qalbigu daweeyaa qalubtuu safeeyaa qayr buuna sheegaa waa sida wiilkuna yiri qayr buuna hee sheegaa qaladkuuna necab yahay qabiilkuuna diidaa qaladka wuu necab yahay beejkani qabiilkuuna diidaa qarankuu u doodaa qoonkoo hagaagiyo qastigoodu waa meel qoonka Soomaaliyeed oo dhan oo hagaaga iyo qastigoodu waa meel qormadoodu wacanaa buu yiri waa wiilka walaalkeen oo wuxuu noo soo qoray qormadoodu wacanaa qiiradoodu badanaa qalbigoodu nugula qalbiga ay leeyihiin nugula qarannimana jeclaa buu yiri wuxuu yiri qormadoodu wacanaa qiiradoodu badanaa qalbigoodu nugula qarannimana jeclaa qarannimo na jeclaa walaalkaas Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay magaciisa waxaa la yiraahdaa Sadiiq Cabdul Soofe waxaan ku leeyahay walaal aad ayaan kugu mahadcelinaynaa dhammaantay haddaan nahay midnimo qaran anoo ku hadlaya magaca midnimo qaran iyo madaxdooda waxaan ku leeyahay walaashaa midnimo jeey aad baan kuu salaamaynaa kuguna mahadcelinaynaa walaalaha adiga kula midka ah oo warqadaha iyo qoraalka noo soo dirayna inta importantiga waan sheegi doonaa waana soo maxay tahay aan kasoo dayn doonaa live aad baan boqolkiiba boqol kuugu mahadcelinaynaa waa mahadsantahay tixdaadiina waan helnay aad iyo aadna waan u mahadsantahay waana kusoo dhaweyneynaa mar kasta insha allah wiilkaas walaalkeen oo Soomaaliyeed horta intaasaan leeyahay midda labaad waxaan leeyahay ummadihay Soomaaliyeed wadanka inagu aan leenahay ee Soomaaliya wadanka inagu aan leenahay waxa weeyaan wadan barwaaqaysan waa wadan Ilaahay dhamaystiray waa wadan wadamada adduunka wadamo waxaa jiraan qutrada loo dhoofiyo wadamo waxaa jiraan moos xataa aan haysan wadamo waxaa jiraan aan geedba ka bixin oo aan geedaba lahayn wadamo waxaa jiraan ayaga dhanba iska saxara ah beeruhu ku adag yihiin sida wadamada inoo dhow oo carabta kulligood adduunyada waxaa jooga dadkan aragteen oo khaliijka kulli waxay cunaan oo dhan dibadda looga keenaa innaga laakiin Soomaali haddaan nahay wax walba waxay inooga baxaan oo aan leenahay dhulkii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay in lagu imtifaaco dhulkii in lagu intifaaco Ilaahay ugu talagalay ayaan leenahay dhulka Soomaaliyeed waad ogtihiin markay ugu yaraato waxaa ku taala badii adduunka ayaa ku taala oo badii Hindiya oo maaragtay Indian Ocean oo aad u ballaaran ayaa meel kasta inaga maraysa waxaa ku yaala wadankeena markay ugu yartahay dekadaheena keliya way ka badan yihiin 12 waa ka badan yihiin for sure toban way ka badan yihiin dekadaheena kuwa yareer iyo kuwa weyn 10 waa ka badan yihiin marka la isku daro oo tuulooyinka xataa maraayo marka la isku daro 10 way ka badan yihiin waxaan haysanaa wadan qani ah oo Ilaahay raxmaanku uu geliyay barwaaqo wadan waxaan haysanaa Ilaahay dhamaystiray waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed wadankiina sida aan adduunyadan aan aragnay sida wax walba loo sameynayo ama meelo kale xataa ay u bacriminayaan waxaan ayagoo ma haysanin bay waxay sameynayaan xabad yaanyada ahayd meesha ay ka baxdo daawoon bay ku mudayaan si ay u badato innaga laakiin waxaan haysanaa wadan innaga dhan naga badan oo naga barwaaqo badan oo barwaaqadiisu Ilaahay subxaanahu watacaala uu sideed u kaydiyey oo dadkiisii xoogaa ay maxay tahay qaldameen waxaan idin leeyahay ummada Soomaaliyeed qaladka aan kasoo noqono walaalayaal wadankeen ciideen aan beerano ciideena iyo macdanteena aan la soo baxno ciideena iyo macdanteena haddaan helno waxaa ina baabi'iyey oo ina hoojiyey oo inaga dhigay jaahiliin oo inaga dhan jungle people inaga dhigay waxa weeyaan gaajo iyo reebaadinimo
iyo maxayte waxba man waxaan noqonay dad iska socda diinta islaamka xataa qofka quraanka dhameeyay oo diinta islaamka aad u yaqaana oo diinta islaamka xoog ugu dhaqma walaalayaal qofkaas xataa diinta macnaheedu ma sii raaco diinta macnaheedu diinteen waa nasteexo waa cilmiga adduunka dhan cilmiga adduunka aad aragteen diinta islaamka laga soo dhexbixiyaa waxaad aragteen oo science laga hadlaayo maxayte geography looga hadlo diinta islaamka laga soo wada bixiyay diinteen intaan si fiican dadkeena diinta xoog u yaqaano macnaha diinta raadiya si aad come down u noqotaan oo aad waxyaabaha xun oo fofog oo ummadda kale fogeynayo oo adiga jaahilka kaa dhigaya aad uga baxdid dhulkeena aan beeranno dhulkeena aan qodanno haddii aad hesho beer yar ama aad hesho maxay tahay meel yar oo aad xataa dirintaadaas intaad dhigato aad laba xaboyaanya aad banaankaas ku gadid wax walba waxaa ugu muhiimsan waa nabadda wax kasta waxaa ugu muhiimsan waa nabadda waxa dadkeenu isu jarjarayaan oo isu cuncunayaan waxaan isleeyahay jahilimo iyo gaajo laakiin dhulka aan haysano waa dhulkii adduunka ugu barwaaqada badnaa ina siiyey waa dhan dhulkii adduunka meel arkaba ugu barwaaqada badan walaalayaalow aan kulligeen meel kastoo aan joogno soomaaliyeey intaan kulligeen iskaashanno kuwa xataa dibadaha joogo waa inay waddankoodii wax soo saar geystaan waa inay waddankoodii beero ka fashaan waa inay waddankoodii wax soo saaraan si ummaddii ugu intifaacdo ayagana maxayta uga soo galo ajar adasemtam ayaga laftikooda dhaqaalo uga soo galo kulligeen xoog aan saarno ummadihii soomaaliyeed waddankeenii in aan dhulka fagano dhulkaas mujeeda beeraha inaan kala soo baxno inaan ciideena aan ku intifaacno in aan alxamdulillah dhahno wixii ilaahay na siiyo oo aan nabadna ku raadino because anigoo kale ta hadda meeshaan ku koray aan ku dhashay ama aan ku koray maxay tahay nabad dagaal ma jirin waagaas oo ummaddaan isnacday waxaan iyo qabyaaladaan iyo qashinkaan ma jirin hooye single mother oo hooyaday macaan single mother waay keligeeda ay korisay aabo weligey ma arkin at the same time nabadaan haysanay halkaasaan iska bixi jirnay iska ciyaari jirnay hadhow anagoo dhusuqlaan soo noqon jirnay waa naloo quban jirnay iska seexda briskian wixii aan helnaa iska cuni jirnay ilaahow maan dab xataa la shidanin nabaddu waa very important laakiin waxaad ogaataan haddana waddankii adduunka ugu barwaaqada badnaabaan haysanaa marka innaga maxaa inaga dhigay 27 hours ama all the timeba inaan ka fikirayna qarax iyo qax inaan qaxayno ama qarax ka xeynayno walaalayaalow aan kulligeen dhulkeen hoos u fiirino ciidda ballaaran oo ilaahay na siiyeyna aan hoos u fiirino ilaahay waxa uu nagu mannaystay barwaaqana aan hoos u fiirino kulligeen aan trygarayno in aan waxa ugu yaro aad qabatid waxay tahay beer yar gado beertaa yarta ah maxay tahay xoogaaga kusoo saaro maxay tahay ummaddana tus ummadda tus weliba dadkeenaan qurbaha jooga kuwa qaxootiyada jooga kuwa maxay tahay meel walba ku rafaasanow anugu waxaan dhihi lahaa kulli aan waddankeenna u noqonno aan waddankeenna xooga saarno aan waddankeenni wallaahi anigu intaan baxaan rabaa valantiir inaan ku shaqeeyo been idin ma sheegayo ayadoon shil iga soo gelayna haddaan ilmaha yarkaan habeynaya inaan valantiirli ku shaqeeya baan rabaa haddaana nafta beeni waan si aan waddankii lee wax ugu qabto walaalayaalo dhammaanteen aan xooga saarno ummadihii soomaaliyeed midda kale haddaan dhaqaale helno haddaan soo saaranno barwaaqada ilaahay na siiyey haddii aan beeraheena falanno haddii aan balaayada iyo annagaan iska fakarayna keliya aan ka harno horta ummadda soomaaliyeeda inagu yaana inagu iska fakarin oo hebelba hebel yuu fiirine aan ka fakarno ciideenna iyo calankeenna iyo diinteenna iyo waddankii ilaahay na siiyey aan ka fakarno waddankii ilaahay na siiyey aan u xooga saarna sidee baan waddankan aan u kala kacsanaa waddanka wadamadaan aragteen oo kala kacsan oo meel walba layrarku ku jiraan oo meel walba dhalaalayso oo meel walba hayweygu marayo rag baa dhistay dumar baa dhistay dad maskax keena baa walaalayaal dhistay maskax baa lagu dhistay innaga maskaxdi maxaa inaga qaaday walaalayaal ciideenna dahabka ah oo dheemanka ah oo maxay hayto barwaaqadu saa u fadhido aan soomaaliya kulligeen u fakarno kulligeen aan u fakarno maskaxda aan isku wada darsanno aan kulligeen taraygarayna in aan geysano maxay tahay wixii aan adduunyada ka baranay inaan waddankeenna u celinno midda kale ilmaada rayaal iyo soomaali iyo walaal iyo inaabreed iyo kulligiinba waana idin jecelahay walaalayaal waxa aad keliya oo ogaataan adduunyadan wiilka yarkaa oo 17 jirka ah haddii maantayto aad calankiisa wax ka sheegto maxay heto wuxuu ka xigaa inuu naftu ka dhacdo oo u dhinto wiilka yarkoo adduunkan meelaha kale ku nool weliba wadamadan oo hadda westrenka la dhahayo wiilka yarkoo calankiisa aad wax ka sheegto wuxuu uu maxay tahay ka xigaa in uu maxay tahay dhinto oo naftu ka dhacdo ayuu ka xigaa calankiisa inaad wax ka sheegtid marka calankeenna iyo ciideenna walaalayaal saadaam walaal aada baad u mahadsan tahay July 31st-keedu walaal waxaa ka hagaagay barnaamij fiican baan samaynay waxaa ka daawataa midnimo qaran ama bejkayga ayaad ka heli kartaa markaa ka daawo walaal aada baad u mahadsan tahay
ولا ليال أدب أدين سلامي ولا دمانتين أحمد شيرة ولا أدب خو سلامي دمانتين وأن سلامي إن ولا ليال ويل كيرو ودمدان شو أما قبل يرو ودمدان شو حتى علن كورو وحكى شيكتو والله دي مشي كحجان وحي دي مشي وحجان وحي ويان ودني إنك وحي إنك مقام ودني إنك وحدا أهان الله هندد ودنيين مركو هري طب ودن كان مقل قلنا إنه معنتين ما باب إنن لكن واحد وقعت ودن كيرو أبو صعته ويل يربع إسكاله ويل كاسيات أنا أوياشيس بأصور دنتي أوياشيس عادة أدب خو سلامي أوياشيسنا وكدارتين وين ديرين إن عيدو ذا إيه علن كورا أي محيط قلقة أو أقلادا ويل كاير كأنا مركز وكوكو جودين دونا مركز وكوكو جودين دونا إن آدم عيديسة إيه علن كيسو حكا شيقينين ماشا الله يرهو ماشي أوغا لها ولال ماشا الله يرهو ماشي أوغا كو دياريي أما كو بربر جريي وأنوكي أوياشا أصور دنتين وصوماليا meelahan kala odhan waxa ku tahay koyto any time baa lagu dhigi doonaa go back en maxamed soomaali walaalad baan ku salaamayaa qaliyo en waxa samaysan insha allah bilmiilahi kariim walaalayaal aan xooga saarno xooga hadayn u nahay soomaali walaalayaal aan xooga saarno in aan wadankii ilaahay nasiyay ee barwaaqaysna ee ilaahay nagu manaystay in aan dhahno allah ilaahay aan wadankeena maanta wax u celinno maxaan u celinaa warkii wadankii joogo beertaada maxay tahay en habayso oo beeraha gafalo oo yaambadaada qaado oo galeydaada beero oo maxay hadaan haysato hal buul oo yar oo aad ku xarootid garaashisa intaad nadiifsatid oo horadiisa nadiifsatid alxamdulillah shukr bih because waxa tahay wadani ninka maanta intuu bicaad yar xirtay dhahay halkaasa seexana barkinteedaan dhigana ilaahayow xalaal baan rabaa ilaahayow ugu ogow kaasi waa wadani wadani dhalay beeriheenna aan falanno dhulkeenna macdanta aan kala soo bixanno batroolkii baa buuxa dhulkeenna adduunyada loo dhoofiya inta anagu iscunaynay oo reehebelow qabaha kan kala qaba ku jirteen adduunyada ayaa loo dhoofiya malaaygeeni adduunka ayaa loo dhoofiya shirimkii iyo waxa la wixii badda ku jiray adduunyada ayaa waxay la yimaadeen talaagado intay markab ku soo xirteen ayay macaa talaagadihii oo maxay tahay everything project greynayo oo everything process greynayo ayay meesha dhigteen waxay u dhigteen because waxaa noqonay dad cawaan ah oo ayaguna aan waxba isu tareynin ummad kalena waxba ku saayidaynayn wadankoodiina ayagu for sale ku dhajiyey ayaguna naftooda kow iyo kaf isaga siinayaan walaalayaal soomaali walaalayaal mugdiga aan ka baxno walaalayaal mugdiga aan ka baxno mugdiga waxaan uga bixi karnaa walaal gabar iyo wiilow isoo raaca walaalayaal aan isku duubnaano walaalayaal aan shaydaanka iska naarno walaalayaal ciideenna aan alxamdulillah dhahno aan ilaalsano aan ceshanno oo aan ciideenna beeranno oo aan ciideenna maxayta macdanta ku jirta aan kala soo baxno ciideena macdana ka buuxda ciideena macdana tifka ah laakiin macdantii dad ay weyday walaalayaal macdantii dad bay weyday walaalayaal macdantii dad bay weyday ee aan dad noqono oo aan ka baxna mugdiga aan ku jirno oo aan ka baxna adduunku taariikhda mugdiga ahayna geliyeen oo aan ka baxna mugdiga aan anagu gacanteena ku raasanay oon isku gelinin oo shaydaanku na geliyey ilaahay wuxun ma loo nasbeeyo ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqu na siiyey dadaala waa idinla jiraayaa kaliyuuna yidhi ee annagii aa meel xun marnay adduunyadu waa exit ka fiican iyo the right way iyo the wrong way innaga kii wrongiga ahaabaan qaadanay reehebelow kan waa hebelow kanaa lugdheer maxaa lugdheer maxaa lug kulligiin isku mid atihi sagaal bilood alin qaaday sagaal bilood ka badan qof la qaaday ma jirto qofkii toban bilood la qaaday waxaa dhihi kartaa anigaa toban bilood la qaado dad wax dheer qof oo maxay tahay sideed bilood la qaaday kulli dadkao dhan isku waqti bay ku dhashaan ilaahay ku abuuraan ilaahay subxaana watacaala baana abuura marka walaalayaal shaydaankantaad iska naartaan soomaaliyeed oo wanaagana fidisaan oo wanaaga gudbisaan waxaan idinka codsanaynaa sida abwaankaas dhalinyarada uu noogu soo gabyay kulligii noo soo raaca noogu soo gabya wadankiina kaalaya aan gacmo wada jiray wax ku gooyaan aniga la-aantii waxba ma qaban karo adiguna la-aantii wax ma qaban kartid ina keen together aan wadankeenni hagaajisano gacmo wada jir bay wax ku gooyaan hoday u dhaheen anagu dadkan aan la joogno waxay dhaheen we are stronger together kulli we are stronger together soomaaliyeed haddaan kulligeen aan iska maxay laabno baalka mugdiga ah oo aanu faraha ka qaadno shaydaanka meesha uu noo horseeday aan dhahno shaydaan oo bay that is a long time we cannot take you cannot take us more than that haddaan dhahno guul baan gaari karnaa walaalayaal dhammaan soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ku seex oo toosa wadankiina walaalayaal wadaninimadu waa muhiim wiilka yarkoo cadaanka oo meeshaan joogo in dhabluuga ah wallaahi ilaahay magaciisaan ku dhaartay toban jeer ku dhalo maraykan laakiin calanka haddaa wax ka sheegtid waxaa tahay waa kuu dhammaatay because calankaas waa calankii ka ab ka awoowe uu usoo dagaalamay noo maaro wad meeshaa rabta ka imow kuma uu baadargaraynayo laakiin maalintaas calankaas wax ka sheegtid waxba ma tihid
أكتي سوي حبك متين وحاتها هاي أكتي سدي مش هتقطع إن حدو أنا مركب الدباتك وجارين والله دلني رضي يركع هاي سكولة تدي قطع إيه دلني رضي يركع أجام على كتير والله والله قبقة والله إلهي مكحسن كل أرض والله قبقة تدك حد مركي أنا وح بين أنا اللي قسمه يا موح خط أيبا قف شيء دان قارئ وح سمية مع عين الوش يجو تدك أقول بدن والله قبقة إني وح سمية وادك كل كتير إذا هاي سكول كديقطع أنا غير كويني هاي سكول كديقناي أما كويني دلني رضي سوي كراي وكو أقول دامسن أقول دمينسن أقول عرك بدن أودن كودي كقح ayo ku ordaya ama dadko di leenaya ama isku qarxinaya ama maxay tii in ayuu ka seenan kala qaado dhalinyaradii Soomaaliyeed oo la rabay wadanka inay badbaadiyaan waa kuwa saasameynaya waa kuwa adduunyada kale tana wiil dhalinyaro ah haddii ciidisa wax ka sheegto inuu xabad soo qaato kugu afufakili ayaa kaga dhiman because ciida wuxuu ku leeyahay that's my maxay tii ciid ana iska ilaahay ba isiyay awoogay ba iga soo dhintay anigana waa u dhimanaya inagana kadaalika waa inaan noqono waa inaan sheedaan iska naarno وأنا عيدنا أول ما نولى ليال سير دتك هسوي قف كريان أو وياش يا أصور دنتي النجب أو وياش أنا أصور دنتي عيد الصومالية وأنا طائعنا وأنا طافيرنا وأنا فيرنا إلهي برواق هذا ونسي أدون كنا صو أجنا يان أدون كنا أي أجنا يان بقصو حيركين أدون كنا يهين دتك أنا ودت حولة أو أنا وحبك على جعلين أو أنا ودن على جعلين وحير بيع عبايا إين السيدين كنا هيستان معان بأن نساريا وحن جعلان لها فينا أنت صومالية ضو إن هيستان وكل قادان tan waa gadaal aan ku celinayaa ayo kalaan dabu jaleystaan tarwa qada tahtal iyo nimcada kuwan ku يا غالي هو ده السلام عليكم يا ابو سلام man dunida lagu nool yuu qiima dheer yahay man dunida lagu nool yahay Shall
شرفتنا وحي دمينيا فالهي فال شرفتنا وحي دمينيا دافلهي سقرن كادني غتجيرا في بلو سقرن كودل غتجيرا صوماليه تحدي سان كونولا هيا تحدي سان كونولا يا ابو والله أبوان في هستا سمية أبوان في أبوان ونكاسي أبوان عن عادي هوا محمد رأيان بغمان روحي وليك هون حمبر يا بيور دقم مدودي شرفتين وحب مينيا دافالي دافالي بسقران كاديلي وكجيرا بسقران كاديلي وكجيرا dakhan kiyo hida hawa abwan boder sedo o akain digaye wa halaga dakhlay din kayda ma dalante dakhan kiyana badi alkayda yo wa sidane gadamanae dakhan kiyana waxa laga dhaxlay biirudiinta waa wax fiican dakhan ka qolo walba dakhan bay leedahay dakhan kiyana waa very important waa wax aad u qiimo badan dan taga ayati ogleda fraysuni dibo dhiyal allah wala dareemin heesas bal abwaanka alifay heestas adduu ilaaha libana haduu bintana allah u naxristo jannatul firdaws allah ugu deeqo ummada soomaaliyeed ay wax ka fahmayaan oo intii maxay tahay noqotay habeen oo wadanimada ka dhamaatay ay wax ka fahmayaan bal eeg wada hadda abwaankaasu heesta uu qoray ama fanaanka laftirkiisu haduu qortay waa dhalgal waxaad dhageysanaya boqolaal sano hadda laaban ilmaha dhalan doono ee Soomaaliga ayaa dhageysanaya waa macaan waa wadankaagi ayuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay qiimaha wadankeeni iyo dhaqankeeni iyo diinteeni min sida isu waafaqsanayeen ayuu ku sheegaya abwaan waa kaas ama fanaan waa kaas ha hadlo fanaaniinta Soomaaliyeedna waxaan ku leenaa ku dayda abwaankaas oo kale oo wax dhalgal ah umada iyo shicibka la hor imaada insha Allah bilmilaah kariim walaalayaal wadankeena barwaaqadiisa umadihii Soomaaliyeed wadankeena barwaaqadiisa aan geed gaaban iyo geed dheer aan u korno qabyaalada ayad geed gaaban iyo geed dheer u korteen qabyaaladii inta ka tilaabsataan insha Allah waxaad u gudubtaa sidee baan adduunyada wax u soo saarnaa wadankayaga u lahaanaa sidee baan mar labaad u noqonaa nation oo ummad Soomaaliyeed oo la yaqaano oo wadan leh xoog aan saarno in aan wadankeena dib u wada dhisno kulligeen aniga kaliya ma dhisi karo adna kaliya ma dhisi kartid laakiin gacmo wada jiray wax ku gooyaan kulligeen waxaan idin leeyahay walaalayaal barnaamijka midnimo qaran soo taageera kulligeen waxaan idin leeyahay dhalinyaro meel kasoo joogto waxaan idin leeyahay hooygiina waa midnimo qaran ee hurdada kasoo kaca kaalay aan wadankeena wax wada qabanay kaalay aan mugdiga iska saarnay kulligaan min hal layr baan qaadanaynaa si aan mugdiga uga baxano markaan boqol noqono boqol layr baan qaadanaynaa markaan laba boqol noqono laba boqol oo layr baan qaadanaynaa markaan saddex boqol noqono boqol kun oo qof markaan noqono boqol kun oo layr baan qaadanaynaa kulligaan mugdiga waa ka baxaynaa adduunyada hal qof baa wax bedela internetka amaanta in kula hadlayo wiil yaro dhalinyar ahaa sameeyey soomaaliya ee maskaxdeenna kulligeen aan walaalayaal soo celinno kulligeen aan taraygareyno wanaaga markaan inaan wada istaagno qof walba halkaa iska dhig wixii ku soo maray oo ilow laakiin maanta sidee baad rabtaa dhalkii awooga inaad ugu reebto ilmaha dambe ama generationada dambe oo dhalanaya maxaad wadankaaga ku saaidin kartaa maxaad ugu heelin kartaa ciidaadii hooyo waxaad ugu heelin kartaa beer yar haddaa soomaali joogto beer yar ka falo saddex qof oo deriska waxa ka soo baxa ama basasha ama yaanyad ka soo baxa saddex qof oo deriskaaga la wadaag waa sadaqo waana maxay tahay dheef baad soo saartay waxaad ugu heelin kartaayoo kale wax alla wixii marka aad isleedahay alla ilaahay tana aniga awood ahaan wiil walaalo aan shalayta interview ka qaaday oo midnimo qaran ayaa wuxuu igu yiri xoogeyga ayaa laba shaqo kaga shaqeynaya oo aan ku caawinaya wallahi inaan been idin sheegin ilaahay magaciisa ku dhaartay wiil soomaaliyeed ayaa shalayta interview aan ka qaaday oo midnimo qaran raba inuu kasoo mid noqdo wuxuu igu yiri xoogeyga aniga aan leeyahay ayaan laba shaqo kaga shaqeynaya si aan ku caawiyo
siyaabaad rabtaa waddankaaga inaad ugu hiilisid Soomaaliye, waddankaaga hiilu kaaga baahan yahay, 10 sano hadda jirta waddankaaga hiilu kaaga baahan yahay, 100 jir hadda tahayna kollay adigu dadkii dilay ba kamid tahay, laakiin waddankaagu hiilu kaaga baahan yahay. Maanta ummada in loo aqli celiyo oo aan maanta ummada sheedaanka ka naarno oo aan mugdiga ka saarno u baahanahay. Aniga kaligeena ma sameyn karo, midnimo qaran kaligeena ma sameyn karto. Waxaan u baahanahay ummada Soomaaliyeed meel ay joogaan ba inay midnimo qaran ka mid noqdaan oo kulligeed aan inagoo isticmaalaysayna aan darbi walba jiirno. Darbi kasta walaalayaal inaan jiirno walaalayaal inagoo gacmahaysayna. Guul waxaa lagu gaaraa wada jir. Gacmo wada jir bay adduunyada guul ku gaaraan. Gacmo wada jir bay adduunka dadku noqdaan. Gacmo wada jir bay adduunku sharaf ku arkayaan. Adduunku sharaf ku ma arkayaan walaal markaa meel taagan yahay. Weligaaba boqor baan ahay dhe. Anaa boqora oo odagayga aabahay baa boqor ahaa. Weligaaba dhe. Laakiin adduunku sharaf ku ma arkayaan. Dugaag yaro meel taagan dugaaga la qiimaa because dugaaga waxaa la geeyaa meesha oo suuga waa la daawadaa lacag laga sameeyaa. Adiga laakiin xitaa dugaag kuuma haystaan ilaa dadka suu ma laha lagu xareeyo. Suu haday lahaan lahayd mar hore dad badan lagu xareyn lahaa. Suu ma jiro oo dadka lagu xareeyo. Suu laakiin xawaayaan ka lagu xareeyaa jiro oo lagu soo daawado oo lacag lagu galo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan idin oran lahaa in meesha aad joogtaan ilaa laguma daawanayo maxay tahay waxba ku noqon maysid adduunyadan hadii aadan adigu waxba iska dhiginin oo adigu aadan wax iska dhiginin. Aan kulligeen u istaagno qarankeena iyo ciideena iyo calankeena. Aan kulligeen indhaha intaa iska xirno oo wixiina soo maray ilowna kii xasuusan balaayo kii dhibaato xasuusanow indhaha intaan iska wada xirno aan only hal wax aragno. Halka waxaan arkayna waxay tahay waddankeena ciideena iyo calankeena iyo ummada dhalinyarada generationada dambe oo dhalan doona maxay heli doonaan. Maxay heli doonaan? Maxaa awowga adiga wuxuu kaaga tagay dhulkii adigu aad baabaasatay ama aabaha soo baabiyey ama awowga soo baabiyey dhalinyarada aan doonta generation ilaa ummadaan oo dhan intiina hadday daawanaysa including me aniga xataa ma joogayna kulligan waa dhimanaynaa. Adduunku waa la isdhaafaa. Adduunku waxa weeyaan generation to generation. Marka generationada dambe maxaan uga tagaynaa? Maxaan u reebeynaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed oo su'aasha isweydiiya maxaad awowgaa dhaxalkii uu kuu soo sameeyey oo kuu dhigay meel xagee baad ku ogeyd? Yaad siisay? Yaad u dhiibtay? Qaarna waxayba noqdaan ayagii baaba cadowgii wato oo ayagii baaba cadowgii ciidoodii ka gadanaya, ayagii baaba cadowgii ciidoodii usoo tilmaamaya, ayagii baaba cadowgoodii cadowgii la socdo oo leh okay inoo soo qaad, inoo soo qaad, inoo soo qaad. Asagana ha dhowto markii dhulka la helo xabad leel lagu dhufanaa wax weynba maba ahanba. Mid baa idin sheegayaa, hadda adduunyadan aan ku noolnahay ama idinkaba aad ku nooshiin dadkiina qurbaha jooga, wallaahi inaanan been kuu sheegaynin. Qofka waxay jecel yihiin ciidiisa jecel. Aniga hadda kaleeto shaqaalahayga dhan waa yaqaanaan. Waxay dhahaan Jamiila American way tahay, laakiin at the same time waxa weeyaan dadka oo wad calankeedi aad u jeceshaa because gaarigana way igu xiran yahay Melbourne waana yaqaanaan. Xataa way daawadaan videoyaasheeda. Ma fahantay? Qofka dhaha Soomaali ma ihiyo laakiin iska dhiga American. Americano xoogaa isqa qaado. Waxay dhahaan meel dhow meel smart maaha qofkaas. That person is another smart. Wallaahi saasay dhahaan. Way og yihiin qofka oo waddankiisa jecel inuu dadka kalena jeclaanayo oo ixtiraamayo. Qofka waddankiisa jecel dad ummada kalena respect bay ka helayaan oo qiimo kale oo way og yihiin qofkaanu inuu jecel yahay meesha uu joogo oo ixtiraamayo because ciidiisiina waa jecel. Marka ummadii hay Soomaaliyeed cararkan aan wada cararayno oo inaga dhan lala yiri yaaca oo inaga dhan aan iska soconno xoolo aan iska noqonay oo inaga dhan jangal aan iska noqonay oo inaga dhan dad jaahiliin aan iska noqonay waa inaan ka baxnaa. Waa inaan ciideen iyo calankeenu istaagnaa. Waa inaan beerteena falanaa. Waa inaan maxayta badarkeena soo saaranaa. Waa inaan maxayta garab siinaa wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed wanaageeda u taagan. Sida aniga dhalinyaradaasi tii hadda weliba qoraallada idinma soo wada qori karo. Laakiin wiilkaas hadda tixda noo soo qoray oo kale 100 of them baa noo soo qortay. Mid baana u soo gudbinayaa insha Allah barnaamij kasta mid baan ku soo qaadanayaa. Hal qof baa ku soo qaadanayaa. Barnaamij kasta oo aan soo diraa insha Allah. Sidaas oo kale garab u istaaga. Midnimo qaran u soo wada istaaga kulligiin walaalayaal. Waxa kaliya aad ugu hiilin kartaa mataqaana ciidaadii in aad maxay tahay markasta uu border soo galo ama uu soo galo maxay tahay Ibrahim walaalkeed Ibrahim Hargeysa ama uu soo galo Cabdisalaam gentleman gudoomiye ku xigeenka midnimo qaran markasta ay soo galaan Naciima Nuurka ay soo gasho kulligeen Maxamed Soomaali soo galo Nasheer Gareele. Waddankaagu waad u hiilisay. Maxaad ugu hiilisay hadalkayagii ayaad waxaad gaarsiisay inay 5 qof oo kala daawato. Only 5 people. Winner baa tahay because 5 people oo kale ayaabad waxaad tustay inuu jiro midnimo qaran wax la dhaho, inuu jiro maxay tahay dhalinyaro iyo dad u taagan inay ummada Soomaaliyeed mugdiga ka baxaan oo midoobaan oo walaalo noqdaan oo ay guuleystaan oo adduunka guul ahtaan oo adduunkan
maarta waxaan aragnay taariikh baan aragnay foolxun oo soo martay taariikhda wanaaga aan ila raadin karo walaalayaal taariikhda wanaaga wal raadin kara taariikhda wanaaga ada raadin kara ana raadin kara inaga raadin karno kulligeen marka aan u istaagno si aan walaalayaal dhax ku aadno een step 2 ga ugu gudubno oo aan wanaaga ku raadino maadaama aan waqti dheer oo 3 decade ah aan ku jirnay le inaan ilaalino maxay tahay een waxa xun because 3 decades waxa ilaalinayna qabiil iyo bullshitting iyo wax oo aan faa'iido lahayn iyo wax wadankeena destroy gareynayo maanta aan insha Allah xoog saarno inaan umadeen isu keeno inaan iska ilowno qabyaalada inaan mugdiga iska saarno inaan daabacno buugaag meel walba iskuulada Soomaaliya lagu dhigo oo qabyaalada diidan oo ka sheekeynaysa dhibaato qasaaraha qabyaalada waa inaan daabacnaa oo soo saarna qabyaalada buugaag ka sameeyneysa waana daabaceena oo waa dadaaleena laakiin asluu dadaalna insha Allah bilmillaah kariim walaalayaal ciideenana maxay tahay barwaaqada ku jirta kulligiin waa inaan ogaataan waa inaan kulligiin aan ummada u sheegtaan oo qofka aragtid baa tiraahid jeer hadaan helo beeraan baa dhex sameysanaya because dhul wixii saas loo saaro isla markii soo baxayaan baan leenahay dhul waxaan leenahay ilaahay nimca dhex dhigay wargaaskeeniba adduunyada loo dhoofin doonaa war soomaaliya iyo khaliijka ayaana bari doona in alla intii saxaraha dadkeena ku cuntay war waxaa ina barxi doona in alla intii damcaysay wadankeena inay kala gataan war waxaana bixi doona in alla intii dhulkeena haysatay ayaa dhihi doona gaaska dhulkiina qaata laakiin gaaska wax naga siiya bal maqla hadalkaygaas in alla keeni haysata ayaa waxay dhihi doonaan gaaska wax naga siiya laakiin dhulkiina qaata innaga waa inaan maskax isticmaalnaa maskaxda waa inaan ka shaqaysiinaa walaalayaal haddaanu maskaxda ka wada shaqaysiinin wax inoo hagaagaya mala walaalayaal waa inaan u istaagnaa calankeenii ciideen walaalayaal waa inaan calankeenii ciideen u istaagnaa een anigu dhalinyarada dadka aflagaadootaba ay waxa ma kala jecli because waxa ugu filan 10 qof oo wanaaga soo qoreysa wallahi inaan kala jecleyn waayo maalintii aan go'aansaday inaan ciideeda calankeyga u istaago ayaan waxaan go'aansaday inaanan waxba ijaarinba because aniga dreamkayga ama goalkayga waa hal meel halka meelna waxa weeyaan Soomaaliyo nabad ah ummadii Soomaaliyeed oo heshiis ah wadankii Soomaaliyeed oo hal Soomaaliyeed ah ummadii Ilaahay ay aragto marka ma kala jecel in ugu dambeeyay waxa rabta akhri caytan in akhlaaq dad ilaan wadankii soo ahlaabay ba akhlaaqdu u halaawday oo xishoodku u halaabay oo wax walba u halaabeen oo intaas oo sanaa oo baba abaan ayuu meel baan taagneyno dadka qaar baa dib jiriyo waxay yihiin cilla isaga dhashay dhul cilla ka soo dhaxbaxay kaligood oo aan xataa dumarka ka xishoonin marka waxa ma kala jecel walaalayaal anigu umana joojinayo annagana in alla inta maxay tahay waa boodhari hadalkiisii in alla inta oo maxay tahay bukaan socodka juuqay jaaq uma dhahno mana kala jecelin bukaan socodku hadda dhaqtar baa loo sameeyay dhaqtar xabeeb way ka qayb gali karaan qofkii arko qof bukaan socdo waxaad ku tiraahdaa dhaqtar xabeeb ah xamar kugu sugaayo oo daawo la soo saaray walaalayaal Soomaaliya waxaan idin la hadlayaa jacayl aan u qabo ummada Soomaaliyeed waxa ii muuqata ciideena dahabka waxa ii muuqdaana calankeeni Ilaahay nasiyay oo qurux badan oo buluug ahaa waxa ii muuqda diinteena iyo dhaqankeena quruxda badan oo ummada kale aan kaga duwanahay inkastoo aanna sidii hore ahaanin dhaqankeeni 30 sano uu aad isu bedelay oo ummadii ay different noqdeen oo aan adduunyadii ku daadanay oo aan dhaqamo aan lahayn qaadanay oo aan meel walba dhaqankeed la joogno oo aan la qaadanay dhaqankay lahayd haddana ummada Soomaaliya dhaqankooda diintu ka imaaday wuxuu ahaa wax oo laga soo saaray dhaqankeenu iskama imaanin dhaqankeenii akhlaaqdeenii wixeenu dhan wax diinta laga soo dhex saaray waa islaamka marka insha Allah bilmillaahi kariim aan wada dadaalno walaalayaal aad oo maasanta walaal aan wada dadaalno aan ku dadaalno wanaaga aan sheegno wanaaga aan fidinno wanaaga aan u istaagno ciideen iyo calankeenii walaalayaal aan u istaagno ciideen iyo calankeenii aan dhulkeena beerano baddeena malaaygeedii waxa loo dhoofiyaa adduunyada dhan argoosatadii ku jirtay iyo maxay tahay waxa la wixii shiriim ahaa waxa loo dhoofiyaa waxa soo istaagay maraakiib macaawato mashiinadoodii warshadahoodii wixii dhan intii la waxeeyo adduunyadan $1 million ayaa laga siiyaa idinkana wixii ni gaacha u baqtinaysaan oo kulligiin gaacha u baqtinaysaan because gaacha maxay u baqtin weyday banishment of Allah baa kugu dhacday Ilaahay dhinaciisa ayaa banishment kaaga dhacday walaal waxay kaaga dhacday because dadkaagi baad ku mashquulshay kuma aadan mashquulin ciidaadii kuma aadan mashquulin calankaagi kuma aadan mashquulin diintaadi waxaad ku mashquushay UK yahay ree hebel dhagta qof kale wuxuu ugu sheegaysaa UK yahay ree hebel UK yahay ree hebel UK yahay ree hebel waxba kuma tarayso ciidaadi macdanteeda dhan waxaa lagu qaataa mashiino dadka ay gaajo u baqtiyeen badahay ku dhamaadeen barigay ku dhamaadeen gabaygeyga oo qabyaaladana dhageysta oo aan qabyaalada u sameeyay insha Allah midnimo qaran beejkeeda ka helaysaa kulligiin dhageysta sheergareeya wuxuun buu idinka bedelayaa kulli aniga qiira ihaysa abwaan ma ihi laakiin qiira ihaysa
ayaa iga keentay iyo jicayl aan u qabo ummada Soomaaliyeed. Inta aan halgami karay, inta aan qaylin karay, inta aan hadla karana waa hadlaya. Waxaan idin ka filayaa idinka dhan inaad garab naso siisaan oo midnimo qaran ka soo wada noqotaan oo idinka dhan aad dhinacina halganka ka gashaan insha Allah bi'idni Allah. Intaas aan idinka sugayaa insha Allah inaad kulligiin wanaaga u wada istaagtaan. Wanaaga waxaad ugu istaagi kartaay oo kale. Hadda waddankan aan ku noolahay oo kale bal eeg waxay madowgay nabcaan jireen. Madowga waxaa lagu keenay waa la gumaystay, waad ogtid ka madow. Sidee baa madowgii oo ahaa dad la soo qaatay oo shaqaale ah waddankan loo diiday in maxayta la gumaysto? Sidee baa loo diiday? Waxaa loo diiday dadkii cadaanka ahaa laftirkoodii ayaa intay kaceen gur walba waxay message geeyeen. Waxay dhaheen ma ogelin qabyaalad, ma ogelin madow, ma ogelin color, ma ogelin color. Dadna waa soo raaceen, dadna waa diideen. Kuwii raacay baa batay. Ma fahantay walaalayaal? Kuwii raacay ayaa batay. Sidaas ayaa loo diiday oo anoo madow ah maanta aan ku joogaa waddankan United States of America. Because they work so hard. Dad baa usoo dhintay ha u malaynina inay tahay bilaash in lagu helay ha u malaynina. It's not like inay daaqada kasoo gashay. Dad baa u dhintay, taariikh bay leedahay. Dad baa usoo baabay, cadaan baa u dhintay oo u hoogay oo u baabay oo xabsiyo loogu guray oo la silcidaliyay oo maxay tahay shabaashi oo laami karkaraya loogu dhixriday. Madowga maxaad madowga ka rabtaa? Madowga waa dhamaynayna, madow ma rabno. Dadka ayaa ka saaray inay maanta la gumaysto. Innaga inaan ka saarno waddankeena qabyaalada maxaa diiday? Inaan cadaawo iska celinno maxaa diiday? Intaaba waa samayn karnaa. Marka ummadii hay Soomaaliyeed waxaan ku samayn karnaa waa wadajir. Aniga qabiilkayga ha ka fakarin. Don't worry, meeshaan ka imaaday waxaad ii aragtaa inaan ahay gabar wadaniyada oo ku jecel. Wallaahi oo billaahi ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Kulligiin waa idin jeclahay. Qof kastoo Soomaali oo neefsada waan jeclahay. Ummadda ilaahay oo kale dhan baanba ixtiraamaaba. Ma fahantay? Dadkaygana iguma jiraan. Qofkayga iguma jiro. Dadka. Dadkayga Soomaaliyeed waa dadkaygi, waa dhiigaygii, waa meeshaan ka asalkaygii, asaskayga aan ka imaaday. Marka walaalayaal aan kulligeen aan isku istaagno. Kulligeen aan isku istaagno. Aan u istaagno inaan mugdiga iska saarno. Aan u istaagno inaan qabyaalada la dagaalano. Aan u istaagno inaan ciideen iyo calankeenii iyo maxay tahay dhaamankeenii aan la soo baxno. Sorry, waa gabar baa soo wacaysa. Aan u istaagno walaalayaal in aan dhaamankeena la soo baxno oo ciideena hodanka ahayd haddii Ilaahay noogu talagalo. Aan maxay tahay ka faa'iideysano oo ciidana hodanka ah aan barwaaqadeeda la soo baxno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda meel kasta jooga adduunkana ayna arkaan inaan nahay dad jira oo adduunka taariikhda taariikh ku leh. Wax badan baa nala yiri adduunka taariikh kuma lihidin, adduunka taariikhda kuma lihidin, mugdi bay yihiin. Maxay tahay waxba ma aha, waa cawaan iska yaacaysa, waa xoolo maba lahanba maskax oo hadashaba fakirtaba ma laha. Marka taasaanba kasoo horjeednaabo intii ummad Ilaahay intuu naga abuuray ay maxay tahay gumaysa la dagaaleen oo habeen oo madow ayagoon diyaaradii baalkaysan ay waddankoodii ka saareen. Innaga in habeen la ku sheego waa qalad. Ayadoo adduunkii oo dhanba isbedelay oo meel walba casri tahay oo anigoo maanta shaqo intaan ka imaaday full time shaqo soo shaqeystay, caruurteedu imaaday, salaadeed casri tukaday, haddana idinkii idin la hadlaa idin wacyigelinayo. Alxamdulillaah, waa adduun horumar gaaray. Adduunka horumarka gaaray aan ka tash aan anagana aan la jaan qaadno walaalayaal, aan la jaan qaadno, aan try gareyno inaan wax isla qabanno walaalayaal, oo aan kulligeen wanaaga u istaagno. Haddii maanta aad wax gudbin weydo ama aad maanta ciidaada u istaag weydo ama aad maanta hiilin weydo, u malayn maayo in your life mar kale inaad hiilinaysid. Because wax walba easy baa laga dhigay. Systemkii iyo meel walba technology iska yaacaysa ayaa taalo. Technology-ga aan ka faa'iideysano anigu waan try garanay inaan ka faa'iideystay, aadna igala faa'iideyso walaal macaan. Ayaana nagu soo biir ubaxay kaala imo, hanadow kaala imo, oday ogle walaalkay adigu awalba waa joogtay. Dhammaantiin abwaanaa nagu jira, singer baa nagu jira, maxay tahay wadaadaa nagu jira. Waxaad arki doontaan meel walba xamar bardho way bilaabane. Kismaayo already waa dhamaatay, wiiga baad arki doontaan. Waxaan Australia waad aragteen already, life baa lasoo galay. China wiil baa hadda kasoo galay iyo weliba laba gabdhood oo jaamacad dhigta. Kulli waxaan qabsanaynaa everywhere, laakiin ma nala socotaan. Haddaan nala socotaan soo raac noo imaada. Wallaahi guul baan gaareynaa. Waan ogahay inaan guul gaareyno, because waxaan u socono waa Ilaahay hortiis iyo ciideen iyo calankeeni. Waxayna joojinaya ma laha. Waxaad la dagaalayso waa walaalkaaga ku eeg ee kula midka ah ee adiga aad iska dhigtay inaad tahay qolqolada sare. Waxaad sare tahayna ma jirto. Kulli waa soo cunteen ilaa iyo lafaha ugu hooseeya waa iscunteen. Qolo wax dhaanta ma jirto. Sheekadan oo ah maxay tahay reer baa reer hebel oo ayaga dadkay ka hooseeyaan
ashwali dadkaasi waa horta reality markii la baaray dadkaasi waa injineeradii Soomaaliyeed waa dadkii Soomaali uu aqoonta fiicnaa waa dadkii hubkii awowayaashan ku dagaalameen cadaawaha isaga celiyeen dadkii noo soo sameeyay waaye xayawaan oo adiga oo kaleeto oo iska fadhiya meel baa qofkii injineerka ku ah oo guriga ku dhisaayay aad waxa leedahay oo reer hebel waaye kan anaa nicibo waa reer hebel oo reerkiisu waa saar kulligeen isku mid baan nahay nala aasa qabyaalada diinna qabyaalad minnimada ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa waxaan raadinaynaa waddankeenii oo wan ah waxaan raadinaynaa ciidayeedii calankeenii inaan wada lahaano mar kale warnimidka jooga maxay tahay jooga maxay tahay meesha la dhahayo marka hargeysa adaa iska leh midka jooga maxay tahay boosaaso adaa iska leh maxay tahay afmadow iyo meesha liyabaalkii soomaali oo dhan ayaga isleh waddanka qof ka xiga ma laha marka lagu dhahay dakad hebel baalkii la qaatay because adiga ayaa lagu arkay inaad sii jeedo iska sii xisataa because waddanka soomaaliyeed oo dhan baa leh qof kaligiis meel lama jiro nin dhahaya anaa state government ah oo kaligay anaa iskale dhulka wallaahi inuuna jirin kuwaasna aakhirka dhagax baa lagu dilayaa qofkii ciidda soomaaliyeed kaligiis ka business gareeya oo gata wallaahi soomaaliya way soo noqonaysaa wallaahi waxaa noo soo bixi doona haliyeeyo soomaaliyeed oo haddaba bilowday ayaa noo soo bixi doona wallaahi kii dhulka soomaaliya dembi ka galay dhagax baan ku dili doonaa dhagax in the future haddaana nooleyn xataa dadkayga dambeeya dhagax ku dilaya horta taahay ogaadaan nimanka madaxda oo meelaha farfadhiyaan wallaahi waddan soomaaliyeed iyo ciid soomaaliyeed ninka gatay aakhirka meel xun buu ku dambeynayaa mana la dayn doono mana la cafin doono forgivenessna ma jiro dekada annaga iskale maxay tahay ciidda annaga iskale adigu waxaa tahay only inaad meesha madax ka ahaato kana tagtid mid kale uu madax ka noqdo ma garan kartid xamar baada garan karin waxaadan garan karin maxay tahay marka waxaadan garan karin baydhabo waxaadan garan karin boosaaso waxaadan garan karin hargeysa that's all of us learn why qof kaliya ma laha waxaadan garan karin jigjiga jigjiga xataa waddankeenni waa weyno soo noqonaa insha Allah bilmilahi kariim gaaska aan falanno gaaskeen aan la soo baxno gaaskeena hadaan la soo baxno wax walba wax adduunka na eegaya ma laha laakiin let's go guys aan iswada raacno aan maskaxiyan iswada raacno idima dhahay hadda kaalay gurigeyga imaan laakiin aan iswada raacno mentally ahaan mentally maskaxiyan aan iswada raacno hadaan iswada raacno wax na hor istaagaya ma leh hadaan wanaaga raadino wax na hor istaagaya ma leh hadaan soomaalinimadii keenno wax na hor istaagaya ma leh because soomaali waa la ogyahay dadka afrika ugu firfircoon waay hadda waxaa lagu tilmaamay dadka adduunka ugu xoolaysan laakiin dadka afrika ugu qiimaha badan baan ahayn inkaar baan ugu dhacday waana nala falay taasna waa quraan baan iska saareyna walaalayaal insha Allah bilmilahi kariim waxaan kaga tagayaa dhamaantiin walaalayaal ciidena aanu istaagno calankeena aanu istaagno ummada Soomaaliyeed meel kasto aad joogtaan waan jecelahay walaal adigii hadda aydigiina si daawanaayo qof kasto idin kamid ah because anigu late baan soo galaa xilliyada aan soo galo waa xilli Yurubna laga hurdo maxay tahay laga hurdo Afrika xilligaas kaliya ayaan taam helaa weekdayska marka insha Allah waxaan sameysaa 10 saaxiibada la wadaag intaad gudbin karto gudbi message-kayga everyday markaan shaqada kasoo bixo waan hadli ama maalin dhaaf intii Ilaahay maartay iyo ogolaado waan hadlayaa laakiin waxaan idin sheegayo waa wax idin anfacaya insha Allah ka faa'iideysta asxaabtiinana kala faa'iideysta walaalayaal waan dadaalaynaa nala dadaala naga mid noqda gacanta nasiiya insha Allah aan gacmo wada jiray wax ku gooyaan waxaanan insha Allah in ka filaynaa inaan big support hadaan nahay midnimo qaran walaalayaal waa hooyga ummada Soomaaliyeed waa midnimadaadii waa midnimadaydii waa midnimadeenii marka mar walba waxaad ogaataa waxaan u taaganahay in ay tahay wixii awowayaasheen u istaageen taasaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo wixii awowayaasheen u istaageen ayaan u taaganahay walaalayaal wixii awowayaasheen ay shalay ku diideen gumeysi anaguna maanta waxaan leenahay noo qabyaalad Soomaaliga waa Soomaali dadkayga waxay ii diidi karaa ma jiraan dadkayga wax kala goyn karaa ma jiraan dadkayga waa hal waxaan nahay dad wada dhashay ummatul ilaahay abuurtay nabi maxamed kasoo jeedaan nahay ummad muslimaan nahay nabigooda maxamed calayhi salaatu wasalaam yahay oo maxay ta soomaali ah oo isku dhaqan oo isku diin oo isku af oo hal family oo ballaartay ah hal family oo ballaartay aanahay kana lug sareey waxaa soo dhan waxay tahay lug baasareysay lug baa gaaban waa jaahilnimada jaahilnimada ayaa noo geysay jungle people baa noqonay jungle people up to now kuwa tu jungle ka joogo wali adduunyada waa ka dambeeyaan hadda adduunyada waa inaan la qabsanaa emergency waa inaan adduunyada ula qabsanaa oo aan jungle ka ayadoo awowayaasheen reer magaal ahaayeen annaga jungle kan noqono waa inaan iska saarnaa insha Allah bilmilahi kariim dhamaantiina walaalayaal waan salaamayaa heesti aan aadka u jeclaaday aadka u jeclaaday baan idin daaraya waa hees iga qiiraysay si wallahi illi niga keentay illin bay inay ka keentay ruuxiyo
وقد تحت علي معاد فانك وراي من دوني دالبوني وقيمتي يا غيري سخم الله أولو في إنتو ولا جوتا لحم برفاي ولو ما وغهت مع كنيل تدي ربي باي سبودي لتريع ميلادي فتي ربي باي سبودي لتريع ميلادي وهم حتى يرى الحنك شان يا مرلو جاكرو ووين مع اسبق فلايا وان صلح وبكبقى انا مرلو كاس إلهي آخرية أدوم بها الليبان هدو لنتين الله سبحانه وتعالى هؤلنا حريصته لكن آية بنوغتك داس وضعي السيل آية قروح بدن أي نوغتك والله هذا هاستا صوحة لغي سنكرا جنريشن هذا حتى قول رشد بدا أو سومالي دا إيه آية حتى لغي سنكرا معني هاد الله معني أو إنجلش لوغ بدلو واقيرو والله واقيرو على الحمواية حتى تدحت مقنت هاي ولبا مكانو خوش ما أولاي مدك دوبا ميعين وريه حتى تدحت مقنت هاي ولبا مكانو خوش ما أولاي وصبقت عن دين لي هاي قرب كان الصوغة من مقرن هدان هاي سي أنقول وقارن because anaga kaliya wax ma qaban karno idinkana kaliyin meel ma gaari karta si aan u wada gaarno guul waxaan u baahanahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan iyo in aan inta wax garada iyo inta maskaxdoodu ay shaqeynayso iyo inta wanaag jecel iyo inta daashay sida u daalnay oo kala u daalan oo rabta dadkoodi iyo dalkoodi inta ciidoodi calankoodi diyaarka waa inay aragto kulligii waxaan ka fufsaynaa in aad ku soo istaagtaan midnimada ummada Soomaaliyeed la dagaalanka qabyaalada iyo qaranka oo aan la liijin insha Allah bilmilaahi kariim waan idin wada sugeynaa walaalayaal garabkiinu garabkayga oo banaanaday waa qeyta idinku aan dhin waayay idinkuna walaalkiin kama maarantaan Soomaaliyeed kulli garab baan sunnahay
kulligeen waa inaan hal meel ka qaadna oo aan muddo yar wadankeena ku bedelna insha Allah bismillah. qaraankii walaalayaal oo insha allah ciidanka accountkiisa waa lasoo furayaa, jawaab baan sugaynaa. Midnimo qaran ayaad kala socon doontaan asuun aan helna messageka, waxaad maqli doontaan insha allah meel walba ayaan life soo geli doonaa, marka waad arki doontaan. Oo maalinta weerar aad u ballaaran ayaan fidinaynaa si aan ummadana u gaarto. Akoonkuna waa idin soo gudbinaynaa tan ciidamada, tan kale gabadhii walaasheena oo sacuudiga ku xanuunsaneyd walaalayaal. Hadda aniga oo reerida way isoo gaartay, lacaga dad walaala ii soo direen. Waxaan idinku codsanaynaa qof alla qofkii raba gabadha walaasheena oo dhibaataysan oo sacuudiga ku dhibaataysan in uu eni xawlaad u dhow intuu tago. Lambarka waxaan idin soo saarayaa kor bejka walaalkeen abwaan boodariga caashaqan ugu saaran yahay. Gentleman board bejkiisana waa saaran yahay, anigana bejkayga ugu saaran yahay. Haddana mar labaad ayaan soo qorayaa gabadha walaasheena aan wada mustaagno, aan caawino si kelyaha looga sifeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hawsheeda ugu sifeeyo. Tan oo ciidanka waxaan weli walaalayaal ka warsugaynaa, waxaan ka warsugaynaa afhayeenka midnimo qaran inuu noo keeno jawaabta akownka haddii Ilaahay raabo. Waadna maqli doontaan oo taasi waxay noqonaysaa maalin dhan oo meel walba aan ka sheegno insha allah. sax soomaali ayaga laysu cadowo, qof kaloo cadow waa ma jiro. Dadka kaloo dhan aan sheegayna waa been, cadowgii kalen annaga leh hadda wadano annagii leh waay, waxa isgubay annaga leh waay, waxa isbaabinaya annaga leh waay. Aboo Faysal, waxa oo maxay tahay dalkoodii gubay annaga leh waay, waxa cadowga wata annaga leh waay, waxa wadankoodii gadanaya annaga leh waay, waxa forsalka dhigay, waxa dadkii baabiyay annaga, waxa qarxinaya annaga, annaga leh waay. Meel kale loo qabsanaya ma jirto. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimo qaran waa midnimadiinnii, waa midnimadeennii, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana idin leenahay, waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo ay joogtaan, midnimo waa walaashi midnimo oo idinkaga tegaysa midnimada ku dadaala insha allah bilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijyadeennana la socda insha allah.